والله ما جلاش بعد بيه واحدة أنا بحط كان عيني مجره عوشة شواء أوكيوة الله كوا على اللي هي إذا ما دي قل مذوق يدراويش تدا ما بوا أي كسب بحين دي أنا لو رجع لقط دجال لما الشبيل وأي كم تاي عمارة أي كم تاي بعدوين أي كم تاي يدي أنا كله صوت إذا ما دوق صوب بحين والله وقف أنا وما إنه فري ما هي ما لها أشياء أنا جودة إذا ما دي على جودة قبض قبض وسيل laakiin warar deegaanka laga helay waxa ay sheegayaan in shabaab ay la wareegeen ilaa dhowr deegaan kala duwan oo dagaal uu idin ku dhaxmaray kol hore adee dadkoodu amniga ila tii amaara iyo baadmiir iyo dowladdu hadda xidhiidh ka tuma taa ka tuuro waxa weey hadda dambiciisa karo waxa weey dadku yaanagu dowladda laga wareegay sidee wax loo xalin karaa oo horumar dhinaca dagaalka looga sameyn karaa maadaama abaabulkii iyo hor socodkii uu hakad galay wax tala ah ka dowlad ahaan ama ka maamul ahaan ma haysaan amnigu wuxuu leeyahay wasaarad gaashad amni baa jirta saraakiisha saraa jirta oo federaal iyo fuujita qaabka iyo suuqyada ciidamada iyo hawlgalka habka iyo hanaanka ay qalashay ina waa shaqo bilaabtay ayaa ku jira waa gartay marka bal waxaad iga warantaa dagaal beeleed ayaa ka dhacay deegaano kale oo ayadana galguduud ah maxaa kala socotiin dagaal gaaban ka dhacay dhilcaan madaxweynaan oo kansoor hoos yimaada laba beelood ayaa halkaas ku dagaalamay goolkaaba dagaalkaas waa adoo xidhaadka ka sameysanaya dagaalkaas aad baan baa soo ambareenaa
dadka labada dhinac waxaan leenahay arintaasi shabaab la joojiyo dagaalkaana weeye dagaal loo baahay ma ahayn dagaalkaasi dadka wax weeye dowladdu aad ay waxaan baadinaysaa dadka waxa kaa labada dood dhexdeesa jeeda waa ay ku baxaan dowladduba waa isku diyaarisay inay ka hortagto marka khasaaraha ka dhashay maxaad kala socotaan walaalkii khasaaruhu goor gaaban oo maqabkii ahaa dagaalku uu dhacay marka anagu isubaana badalay loo beerood oo galmudug ay yihiin khasaarahooda dhinaca doolada oo annaga hadda waxaan ku mashquulsanahay inaanu u diso awoodkan dhex gasho waa gartay marka dagaal beeleedyada hadda dhacay inta aad ogtihiin wax dadaal ah oo ku baxay maqribkiiba hadda gobolka saacado ka hor weyn